dastuurkan in aysan meel kale la aadin inaan niman baagamuudo ahoo weebaan isa soo sharaxnay leh intay meel isugu tagaan aynaan awoodeyna la wareegin waa inaan inagu faramgaleynaa meesha dalkan aadayo anigu waxaan qabaa doorashadii xilligii hadda madaxweyne farmaajo la dooranayay 3 musharax ka badan baa sharaxday hal nin baa laga doortay nin walba oo meesha ka khudbeeyay waxa uu sheegay in dastuurka uu dhameystiri doono hadda doorashada inagu ayna wax dooranayna 39 mudan ay joogtay 39 ka mudan waxa nasiib u yeeshay inuu madaxweyne noqdo Xasan Sheekh inta kalena nin walba khudbadiisa weyn u dhageysan inagoo fadhina waxa uu dhahayay waxaan rabaa inaan dhameystiro dastuurka mandatka 275 iyo aqalka sare iyo madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa baa waxa mandate u leenahay 4 sano aynu joogno wixii aynu ka gaarno dastuurkan inaynu ka qabanno inaga oo dadka Soomaaliyeed taladooda dhageysaneen guddoonkeena sharafta leh halkaan fadhiyo gudoomiyaha iyo labadiisa ku xigeen waxaanu ka codsanaynaa in ay platform u sameeyaan sida habraaciyeena oo saxnaba ku qoran shacabka Soomaaliyeed culumada odayaasha haweenka dhalinyarada talooyinkooda inay ku soo darsadaan dastuurka kadibna guddoonku guddiga dastuurka ay u soo gudbiyaan inaguna aynu noqono dadka ansixiyo oo meel mariya kadibna aynu u gudbino afti dadweyne siyaasiga anigu aan matalo oo musharaxa ahaan jiray oo maalintu tartamay laga guuleystay inuu banaanka isagoo joogo waa is sharaxay anaana dastuurka tala kula yiraahdo عندنا كأقبال مين يلين مين هل كان نمن حل وعنا ولا له يكحل لي واحد يرادين دجاجنا ده يدي دستور كم جين كرنو أنا كل دجاجنا كيجينا دستور كواجين كرا ضد كيجينا واكجد كرا حل بان كدجاجنا كيسي كوحة أرجع حسدها هيستان دولة واحد يارو طاين حريصه لا دجاج لنتو حصل شيءه أنا جو حل وعنا يعدوا الباقر بيستاجسه لكن دستور كده كينا نكفى فين واحد شراء مدنيال سياسينا oo hadda dastuurka ka dooda ila haddana mawaqifooda dalkeena duulaanka lagu soo qaaday ee Itoobiya ku soo qaaday aan cadeyn siyaasiga cadeyn waayay kalsoonidaas siin waayay inuu shacabka Soomaaliyeed dhulkooda u difaaco oo yiraahdo Itoobiya dalkeena inay qabsato waa xaraan inuu dastuurka ka hadlana waa dambi dastuurka inta laga hadlay waxa ka horeeyay midnimada ummadda Soomaaliyeed qofku inuu qiro oo shacabkiisa u sheego waxaan markaa anigu kusoo gabagabeynayaa gudoomiye mudanayaal iyo marwooy odayaasha dalkan loo doortay ee madaxweyne Xasan ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa labadeena 275 xildhibaan halkaan fadhida 54 xildhibaan aqalka sare ayaa mas'uuliyad u leh inaynu ka doodno isweydiino aqoonna waa u leenahay aqalna waa u leenahay matalaadna waa u leenahay qof walba deegaankiisa ha ku noqdo talaha soo weydiyo ha laga sheekaysto wixii loogu dari lahaa deegaankiisa hal yimaado podiumkan ha soo fuulo kadibna dastuurkii Soomaaliyeed sidaynu ku dhameystiri lahayn aynu ka tashanno hadii aynu cid kale oo inaga fiican sugayno xildhibaankii isle aleelahay adigu reerkaaga iyo deegaankaaga aqli iyo aqoon ku matashid malihid nin yahow ama gabar yahow deegaan reerkii inta kursiga ku celisid gudoonka u keenay waxa tiraahdaa waa la soo bedelay midiga cusub baa la keenay inta asma ahaan hadaynu halka waxa soo fuula maalmo walba mudanayaal isla goleheena dhaliilay qofkii isagu naftiisa aan ku kalsoonaanay isla dhaliilaya waxaan u jeclaan lahaa inuu mid ka fiican lagu soo bedelo waxaan ku soo gabagabeynayaa dalkeena waa lagu soo duulay dalal badan baa waxay rabaan inay deegaanadeena iyo dhulalkeena qaataan xildhibaanada waxa laga rabaa inay dhinaca dawladda kaga taageeraan inay difaacato dalka سياسة هان شروع هان إيو حوغ هانبا لنعنا إنو دولده كل حساب تنو دستور كان إن أيسان ميلك لله آذين إن أنمان باقا مضاهو ويبان إسا سوى شرحان إليه إنتاي ميل إسوغو تغان أين أنا ودين اللو ريقين وإن أنا قفرم قرينا ميشا دل كان آذين يدل كان وصعدو آد دوما سنتين